أحمد عقيري أو كمدة مسؤولين تسرسري حسب معارض كاي وضني أو شير شرايط كوكب تيم غالدة برع أو حكاها لي عبارها كتيرة غالدة بريكة سومالي لان يسوغو حسب كل مية وباقينا ندورش دعين انت تشيري أنا بارو وحنو دولة دوسو تشيدي إن يوكل مدان دتك أبارو هلان يدو هاد أبارت صوبتين يود انت أن دتكو أبارو وسيكول لادن بريكة البيت يمالو بيمكوالك سوقيلين يا حالتنا حولي ويدا مادن وحلقة هاد يمكا inay dhimanayaan dadkii maalin kasta waxa la soo sheegaya in ay yaro meel ku dhimatay laba qof oo dhintay dad la soo xareenayo oo xoolahi dhaafeen inta ka badan waxa raadiyaad ugu hanbaliyeenaya xisbiyada qaranka ee ugu horeeyay xisbiga wadani iyo xisbiga ucd oo mowqif cad ka qaatay markay qiimeeyeen xaaladda dalku marayo iyo dadkoodii codka ka doonayeen xaalkay ku sugan yihiin aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa jazakumullahu khayran baa la ilaahay khayr aan ku abaalmariyo halka xisbiga kulmiye ee xisbiga xaakimka ahaa musharrixiisi aynu maqleynay wuxuu ku jawaabay waxaan leenahay abaartu waad bay kulushahay barasaabadii waxaad moodaa inay caajiseen gudoomiyaashi maayaradi inay caajiseen aanay ka hadlayn waan oranaynaa dadka way dhimanayaan xaalad adag baa lagu jiraa ninkay damqaysa waa meeshiisa waxaan leeyahay cuqaashii reeraha loo igmaday ma hadlayaan wax ka baqaysaan kulmiye inay canaananayo oo ina odhanaya maxaa abaarta uga hadasheen war dadkiina u hadla oo waxaad u hadashaan dadkiinii dhimanayay ayaydaan hadlayn u hadla waxaa tiraan xaalad adag baa lagu jiraa adduunya aakhirada labadaba ajir baa kaga helaysaan beelayada hadda waxa la soo sheegay in afar qof ku dhimatay xildhibaanadii iyo maayaradii ka hadli maayaan waxay dadku iska dhaadhiciyeen hadday idin mowqifkii kulmiyaan ba muuse biixi wuxuu noqday abaartu way ma jirto marka haddaad reerkiinni u hadashaan oo tidhaahdaan abaar abaari way jirtaa muusaana soo canaananaya dad ka baqay war ilaahay ka baqoo dadkiinna u hadla waxaa kaloo siyaasi axmed cigayare fariin uu u diray guddida abaaraha heer qaran waxaanu xasuusiyey in abaartu ku xun tahay gobollada bariga isagoo usoo jeediyey inay ka yimaadaan magaalada hargeysa oo ay usoo wareegaan magaalada burco halkaasina ay ka taakulayaan dadka tabaalaysan ee abaaruhu heleen ee heer qaran guddida abaaruhu markii horena markii galbeed abaartu ka dhacday galbeed bay fadhiyeen iminkana weli galbeed bay wax ka maamulayaan guddida abaaraha waxaan leenahay hadday daacadina ka tahay oo ay idin leedihiin abaartaan wax ka qabanaynaa gobollada bariga ugu liitay horta soo dega xaruntiina waxa ka samaysataan burco halkan soo dega xaaladda maalin walba dhimashaa imanaysa maalin walba laba qof iyo saddex qof oo laga qaylinaya oo dhimashaabaa la soo sheegayaa waxaad u tihiin dee bariga galbeed ba xaaladda guddi qaran oo abaaraha inkaa magacaaban teerayay wax allaale wixii ciidi soo dhiibtana inkaa gacanta ku haya war hadday idin arrinku daacadiina ka yahay rag magacla iyo shuyuuq baaba ku jiraa la leeyahay war kaalaya burcoo burco intaad fadhisa halkan wax ka maamula intaa abaartu jirto burco kaalaya ma hargeysa marba booyad ka soo direynaa hebel baan intaa usoo direynaa mahad cali goodir tv ga caalamiga star burco